تاني <applause> عدل من سيد يبرتكل حمادة كنا عضي وراء قل يسوي درس ذي حد كلام غد دون تنتوا شن القيمة عليه حيسد بوريليد قبل كوقي قلب بيت الدجان كسمال لنا وعركس كشرير تي ما مر كمصبي حي أولي بوريس وهالكاس كوي waxaad kalo maqli doontaan ruushka oo banaanka usoo saaray hubkiisa nukliyaarka iyo goobaha istraatiijiga ay u jiideen saddex dal oo muslin ah oo mid la haysto oo kulan deg dega isugu yimid maxayse ka wada hadlayaan boland oo iyaduna toban kun oo askari soo dhoobtay xuduudda belaruus xaalad fool xun ayaa iyaduna halkaasi kasoo jijira

gobolka iyo meeshuu kasoo jeeday wuxuu aaminsan yahay ayaad maqli doontaa dawadsha naqimaale waa trbelk wararka cala hinac cabdulansda waa sadex iyo tobankii bishii agost ataiyosade waa maalimo aada sidoo kale barnaamijkeni maxaa xisale ayaa idiin soo socdo soo xiimaya ee dawadsha nakimaale trbelka wararka calaa dhinac cabdulansda dunidodalan ku bilaaba shirkadda amal groub iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga

dukaankii lagu ogaado inuu qof muslimka ka shaqeeyo ee hindi uleeyahay talaab laga qaadi doono a kamid noqon doonto ina waba laga gadan iyo sidoo ale in la dureeyo iyoloo aqoonsado qof khiyaamay hinduyism tan wa hadaladii ugu dambeeyey cunfiga iyo dabcan ay buuxiyeen nacaybka islaamka kadhanka gaarahamusliiwadaa hindia oo iyagoo gacanajebad marna taarikhda hajira day waaaasukum degmada nuux sodan iyo kodii bishii ludio ayay ka dhaceen dagaalo dhinaca markaasi diinta ah ama dhinaca akaarta ai kadib markii fis hind resad ururka laya soo qabanqaabienaya kami kuwa dhagax caabudka mid kami kuwaas dadkii amarka soo saara oo goob kahadlaya ayaa amray in aan qof musli shaqala siini qofkii aan hogaasoo ka shaqeyaa magaalada hanisi ee degmada xisaar waxaau noqondoona mid talab laga qaad ayuu crishna gurja oo ka tirsa kooxda loo yaqaand kooxdalayiaado ad kooxaa orta wa ku kala arooraan banaradal iyo baharata iyo janata iyo waxaas dadka hindida somaalida qaar baa yaqaan hortaaa ka yaqaana waxaas horta w asnaam waa lata iyo useyr iyo wixii suban u burburiyey maalintii xajat wadaaci fatumakahi weyaan oo kale waa waxaas oo kale oo weli ay haystaan ayagu kuwaasoo kale waay mara wa magacyo ay u bixiyeen waana marka lasii raadraacana waa dad caadi ah oo jiri jiray caabudi jireen marka lasii raadraaco ooay ka haystaan kolka waxay sheegeen inay dadkaas tallaabo ay noocaasa ka qaadayan waxaase uu la hadlay t v-ga aljasiira kuwaasoo hadal ama wariye ay aad yo aad dhulka ugu jiiday oo tiri muwaadiniinta wadankaaga u dhashay miyaad leedahay yaan shaqala siini ciddii shaqa sisana waa gubayna kadibna wuxuu ku gambaday oouyihi maya aniga muslimka ka hadlay muslikama muslika ka hadlayey waa muslimka dabadda ka yimid ay kamid yihiin sida roengaha oo kale ayu

madaxweynihii horta talada laga qaaday ee la qabiray hadana madaxweynahaasi waxaa la sheegay xaaladiisu in ay tahay wagash wagash kadib markii la sheegay in laga gooyey leyrhkii iyo biyihiiba laga jaray goobta ku deganyahy sida uu sheegaya lataliyihiisi sare oo sheegay inuu war ka helay waxaa uu sheegay in madaxweynuhu uu niyadsan yahay hase yeeshee uu xaaladu ku ayootay kolkii ay kooxda militarigaee talada wadankala wareegtay ay leyrhkii iyo biyhiiba ka jaray maxamed macsuum xaaladiisa isaga iyo xaaskiisa <muchas> iyo wiil uu dhalay <muchas> oo loo haysto sidii curhaadh oo kale ama afduub oo kale madax furasho oo kale oo xarun ka mid ah xarunta madaxtooyada wadanka lagu hayo eniami waxa ay ku jiraan xaalad adag ayuu yidhi ama xameduu gade oo la taliyii hore ee madaxweynaha ahaa kasoo barta facebooka ah soo qoray waxa uu sheegay inuu arintaasi u sheegay dhakhtarka oo meesha tegay dhakhtarka ayaa iisheegay udhaktarkii gaarka ahaa

taasoo la sheegay inuu rabo inuu tallaabo ka qaado kadib markii la sheegay in lagu helay inuu codad laga duubay uu kusoo faraageliyay doorashadii gobolka ka dhacday a abaatankii bishii nofember isla markaana bishii uu isku daya janayo in doorashada intaala sii dayn guddiga loo yaqaano electro college la bedelo taasoo lagu tilmaamay in codadkii uu kaga horeeyey jo baiden uu doonayay in la bedelo wuxuu rabay gebi ahaaba in la joojiyey codadkii dhinaca waraaqaha maylka ku imaanayawa loo yaqaano kuwa lagu soo qaado ama lagu soo diro ayaa la hinaca maylka sida ay dadka qaarkood sheegayaan qaar kamida hogaamiyaasha ayaa sheegay in koob iyo toban kuniyo todoba boqoliyo todobaatan iyo sagaal cod oo u dhiganta eber labaatan iyo saddex boqolkiia trump lagaga adkaaday baiden taasoo la sheegay inay taasi ka dhigneed in ay baiden uu gobolkaas electr collegekiisa <ISCų> ku guuleysto haddii tan loogusii daro dhibaatooyinkii hore ee awelba trabeelka ahaa waxay ka dhigantaha ayaa layihi in mtr donad shamp ay ku adkaa doonto inuu kol kale isku soo sharaxo madaxtinimada